داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قنبلا الفرو سيادو نقطه خوفك اوغو وريه هلا مقالدين عصب وريه لمبر كان ما دانيال تشاميس فرت لا سارو اسغا كوومودن به الا حد رونالدو مكو كاتغي مانشستر يونايتد لمبر كانو تدواد و هو كنقدي لمبر ان كارنبا عيد عمامدان او لمبر كانو كسو بخي كارت واجبكيسا ولا لا يحي ور هدي جيرسي لمبر كسغالاد او وريريي يا او انكاري كقبان مانشسترنا لمبر كتودواد با انكار كو نوقدايو ان وحن اس لايحي ور واجيميس هلو ديبو نكو ورين عمامدان موقتاهي جيميس او مردو كاريداي سانشيز لمبر كيو كاتغي سانشيز او كو اوردي او ان ايغي دونو وحي مانشستر يونايتد كيلي دونتو سو غدبنت برنامج كينا كان وحا قيب قادانيا هويغي سبورت كي فاشن كاي سمارت سبورت مقدشا كو يالا ور هلكا غارو او فاشن كي كدونتو سبورت كينا كدونتو شانل كي سبورت كينا وا كارو اغياري حدد شانل كو سبتين نو سبسكرايب غرايا اوكي با وا يحي وحان اركي دونا مانشستر يونايتد يا لمبر كي دتودواد او مودوين كان ايش لو حيو نكي ماستر سانشيز اها ماستر فيتي جيرب لو سيده لو فيتو يا قارا بل فيرو اكا يا هو اسكا فيدريا هو اسكا فيدريا فيتي ايا يرادا يو مانتر انتو عيارايو جيربكيسو كو مشغول ايا اي بوميسا ماركاسو عجر كسان بومادا او دادافيا او قاد قادا وا فيتي وا فيتي ماستر فيتي ويانو سو في فيدريا عاو دنبا jilibkiisu ku mashquul yahay waqtigiisii taryaanigu qatar buu ahaa oo wuxuu ka soo bilaabay ciyaaraha kooxda oran jiray Udinese oo ka soo bilaabay Udinese oo italiana Udinese kadib wuxuu tagay kooxda Barcelona Barca ka soo tagay waa Arsenal oo bay kadib Arsenal waa United oo bay marka waxa uu noqday ciyaartoy Manchester mushaarad farabada laga siiyay laakiin wuxuu ka soo bixi waayay waajibaadkii kooxda ee loo idmaday waa ka soo bixi waayay waana sababtu hadda ma lagu siiyay kooxda Inter Milan ee Razzurri bal haduu halka ku soo cishan doono waajib qaab ciyaareedkiisa fiicna waan arki doonaa laakiin Sanchez aad buu qatar badnaa waqtiga Arsenal joogayo ya Kolba Arsenal ba habaari wariyaha wiilka maxaad u in kaartay niman yahow ninku haduu idin ka tagay xataa caloosha ku xumaayaminki laga qaadanayo maqtiri waxba lagu soo badashay igoon raali ka ahayn jeertu waxay leeyahay war maxaad Sanchez nooga dhiibaysan laakiin markuu baxay halka tagay ninku waanu cimaamad badiyeelan cimaamad maba yeelan bo ninku galab galab buu iska noqday oo maradiisu geed ma saarna marada ka dhacday Manchester uu la qabsan kari waayay waana kan hadda sababtu training uu aaladayo Inter Milan ayuu kamid noqday waan arki doonaa waqtigiisa Razzurri waxa lagu leeyahay ninkan Sanchez liraado imaamad uu lahaa ma jir waqtigiisa Manchester lambarka 7 baana kolba ninka mushkil ku noqday ilaa Manchester lambarka 7 ayaaba mushkil ka ah tusaale ahaan waqtigii Chelsea Chelsea la hadda mar walba ciyaartay lambar 9 qaadanayo waxa la yiraahdaa yey lambarkii kaarna hataa ciyaartoygu intan ku soo biiray Chelsea waxa la yiraahdaa war lambarka iska jir maxay la lambarka 9 Chelsea waa lambar in kaaran hadda lambarku waxa lagu aaminay wiilka Abraham la yiraahdo Abraham dheere midka baa lagu aaminay inkastoo asaguna yaani rag lagu soo lacag beelay oo lacag badan laga soo bixiyay lambarka waajibiis ka soo bixi waayay waxaan hadda lambarka la siiyay wiil yar oo championshipka ka ciyaaray inkastoo isku iska yaroon yahay wiilku wuxuu u muuqdaa weeriyahan dabaal inkastoo uu u muuqan weeriyahan qatar badan oo goolal badan kontanyaale laga soo yaroon u muuqan haddana runtii waa lagu baxsanayaa ayaantan wad arkaysan waa lagu baxsanayaa yaa Chelsea way ku baxsataa ciyaaraha qaar marka Toby Abraham ayaa loo xiray lambarka 9 oo waa lambar in kaaran oo masiibo ka ah ninkii ahaa maxal reeday Morata intuu ku warray lambarka buu af Soomaali isaga bedelay lambarka wuxuu yiri armay aniga cunug yar baan dhalay oo yaani lambarku waa iska bedelayaa sidoo isaga siib lambarka heeg waan baa loo gali waa ku wareeray sidoo kale waxa soo qaatay rag uu ka mid ahaa Fernando Torres iyo Silva waxa lambarkan soo xirtay jersey ka gardaran ba qaalid Belarus oo nin difaac ta lambarka uu soo xireen oo nin difaac maxaa lambarka saalad loogu gelinaya jersey ga lambarka wareeray nin difaac waa nimanka lambar saalad u xir waa jersey ida falan koox falan ida ah warma lambarka igaaba si wareeriyo markii nin difaac ay lambar 9 u xireen iyo nin looran jiray Sidwell oo dhex u ciyaari jiray haddana mar u xireen lambarka 9aad marka lambar 9aad inuu Chelsea ka wareero iyaga isu keenay u dulqaatan mar difaac ay siiyaan mar dhex ay siiyaan lambarkii lagu talagalay in lambar 9 ay qaataan calaay xal Chelsea marka lambarka waa ka inkaaran yahay Unitedna si lamid ah lambarkan 7aad uu ka inkaaran yahay tan iyo markuu lambarkan xirtay Cristiano Ronaldo Ronaldo markuu baxay kadib lambarkan ciyaartoydi Manchester u xirtay lambarkan 7aad ciyaariyahan ku soo baxay lambarkan waa leeyahay ya lambarkan ciyaariyahan ku soo baxay waa leeyahay lambarkan Manchester ninki ka qaata warar ba koraya waa lambar miisaan culus Ronaldo wuxuu ka qaatay David Beckham ya ma Ferguson waxa uu wariyay lambarka qaado waad u qalantahay inkastoo Cristiano ka cabsanaayo marka Ferguson waxa uu wariyay waad u qalantahay nin meel u socda Taiwan dareemayay qaadaba lambarkaada ku cimaamadanay adiga ku fiican yani marka lambarka Ronaldo tani markuu ka tagay Manchester Madrid ku biiray lambarkan shantii ciyaariyahan ee soo xirtay uu Sanchez ugu dambeeyay way ku wareereen oo lambarka kanu waxa uu ka qabo waayeen
كريستيانو رونالدو أياها عياريها كي لامبر كان كسو بحي رونالدو وحو لامبر كان كسو عياري سنديه اللوذي يكون سدح إلا إلا باكو نيساقالكي وحن رونالدو كو عياري لامبر كان تدواد إيه مانجيستر لاببقل إيو ساقاشن إلا باع عيارو وحن رونالدو كو دليي بقل تمن إزديد قول يعني حتى رونالدو بيرغا كا مانو هين وقت قد اللي رمضا هي سوا معنا حتى ما هنادو شغلو دياريا ما هنعطا رونالدو شغلو ديار حتى مو ديال لمبرغاس رونالدو حلي قاسة شغل ديارو مهين جرين سيدو هادو شغلو قو دياركو ياي إيه ساقاشكا بير إيو وقراع إيو إيو بير لو مانترا جيمك إيو بيرت إيو المينتدو سمين يمين جرين بيرغا وحوسكاها يرفوت ديارا ها ماركتي إنو تيما حسا أغل غلو عجيو ميارادو هورتاقنان جري ساقاشنكا ها ما لودو حاكشي كي لجنتكي مانجسرو عياري جري اي فورنان فورنان وحو عدنا متغانا رونالدو وحو يري وقت كيس أغوبا دا ميارادو هورتاقنان جري وقت كي كامركا واتان كوشيغي يو رونالدو حليقاس شاقا ديارو مهان جرين أسوى رونالدو شاقا ديارو هين لنبق راسو حكو غبتي dad kan wuxuu ka qabal laayeen ba oo Manchester Somerile ma ka tooda qaatay Ronaldo biriga ka wuxuu ahaan jiray ma taqaan nin ma yac laga badiyay nin iska ciyaara timaha qurqurxiya isaga isku qurqurxiya isacajibiya miyaarada sagaashka hortaagan ayaa miyaaradu wuu sagaashka hortaagnaan jiray saas ugu fiiri jiray oo anuu wax cid iga qurux badan ma jirto uu dhigi jiray saabo isku cajibin jiray marka Forlan ba ka sheekeyo Ronaldo iyo miyaaradu saaxiib ay ahaan jireen buu yiri marka Ronaldo asoo shaqo u diyaar ahayn buu lambarka soo xirtay sidaas oo itayna 180 gol buu ku dhaliyay nimankan ayagoo waa shaqaysanayna dhahay xataa uu ku qawayeen wax ka marka Ronaldo duu Ronaldo maanta yahay iska dhaaf 180 boqolaalyaalo buu dhafari lahaa gol marka tan iyo markuu lambarkan ka tagay Ronaldo marka lambarkan ciyaartoygu xirtay ee toddobaad way Manchester ka qaatay lambarkan way ku wareereen Ronaldo ayaa ugu fiicnaa lambarka ku dhaliyay 180 gol tan iyo Ronaldo markuu ka tagay lambarka waxaa qaatay nin la oran jiray Michael Owen oo Liverpool ciyaari jiray Madrid marka Madrid buu ka yimaaday Michael Owen wuxuu lambarkan ku ciyaaray 22 ciyaarood waana xilli ciyaareedkii 2009kii ilaa 2012kii uu Manchester ka mid ahaa kooti 2009 uu ku ciyaaray Owen lambarkan waxa uu ku dhaliyay 17 gool ya 17 gool ayuu ku dhaliyay Owen ugu roona odayn Owen oo nin waayeel ah ayaa u muuqday lambarka inuu wuxoogaa ku soo roonaada kuwa ka dambeeyay lambarkan qaatay waxba kama qaban lambarkan oo ku guuldareysteen marka Owen baa ugu roona xogaa Ronaldo kadib Owen 17 gool buu ku dhaliyay wanin odayo wala cimamadaya laakiin kuwan dhalinyarada ka dambeeyay asagoo lambarkan u qaatay waxba ku qabo waayeen tusaale ahaan nin waxa lambarkan loo xiray Antonio Valencia ayaa lambarkan loo xiray Valencia kaptas loo gelay ma Valencia ka lambar 7 gashan karo inkastoo birgaas garab ku ficnaan jiray Valencia lambarkan loo xiray intii u dhaxeysay xilli ciyaareedkii 2012-2013 Valencia 40 kulan uu lambarkaas ku ciyaaray hal gool uu ku dhaliyay markii dambe fanaanada wataa fanaanada soo gacanta ku wada yimaaday maxaa dhacay wuxuu yiri walaalayaal fanaanada iga qabsada ee maxaa kugu dhacay waxaan noo sheeg marabi fanaanada iga qaatam iga bedela fanaanada aniga lambarka la halay dhiibo ilaahay wax dad lambar kootan iga dhiibada dadirta laakiin lambarka toba iga bedela camal waa wareeriyay wuxuu yiri lambarka anuu kama soo bixi karo waajibaadkiisa lambarkan kama soo bixi karo mi waali si uu aniga kabta iga weynad iga gelinaysa macna lambar toba iga gelinaysa hal goolna waa dhaafila uu leeyahay 40 kulan uu ku ciyaaray ninka la yiraahdo Valencia wax yar loo watay lambarkii waa iska geeyay asoo bac ku wada bacmado ku wada u geeyay mashaar maxaa kugu dhacay waxaad wada dhaxayeen wayaa wax bacmado maxaa ku jira wariyay war lambarkii toddobaad baan wada halayga qaatay lambarka laga bedelo hadii kale ma ciyaarayo war markii dambe waa laga bedelayo Valencia wuxuu lambarka kuma ciyaari karay toddobaad 4 kulan buu ku ciyaaray hal gool buu dhaliyay xilli ciyaareed wuxuu ku ciyaaray 2012-2013 hal sano hal cilad buu ku ciyaaray lambarkii waa dhiibay lambarka sidoo kale waxa xirtay kaas hal gool buu ku dhaliyay marka Valencia lambarka sidoo kale waxa xirtay in la yiraahdo Angel Di Maria 2014 farti lagu tushay buu ku ciyaaray lambarkan 32 ciyaarood 4 gool bis buu ku dhaliyay lambarka kanu asagoo lambarka toddobaad dadka ku qasaaray buu kamid ahaayo isagoo cumad badan waa ku yeelay way lambarka kadib waa wareerayo way iska baxayba waa iska baxay markii dambaaris meelaha buu qabtay sidoo kale lambarka waa xirtay 2015-2017 nin la yiraahdo Memphis Depay maalmi hore maxaa lahay aba Ronaldo cusub ni Ronaldo oo Cristiano cusub baan noo yimaaday Ronaldo cusub baan noo yimaaday Dibaygi marada ugu dhacdalkay wax badan ku qaba waayay wiilku lambarkaad baa ka xoog badiyo toddobaadii Contris dhex ciyaaro ku ciyaaray lambarkan wuxuu kali ku dhaliyay 7 gool 2015 ilaa 2017 wuxuu xirnaa Memphis Depay lambarkan kan ee ah lambarka toddobaad kaliya 7 gool buu ku dhaliyay 7 gool lambartada uu watay waa dadka ku wareeray lambarkan buu ka mid ahaa Sanchez ayaa sidoo kale hadda xirnaa xilli ciyaareedka laga soo bilaabay 2018 ilaa 2019 Sanchez baa xirnaa 4-5 gool ku ciyaaray kaliya 5 gool ayuu ku dhaliyay guud ahaan lambarkan waa dadka ku wareerayo lambarkan wareer buu dadku ridaa cid kasto lambarkan u xirata Manchester ku wareeri jirtay min Owen min Valencia min Di Maria min Memphis min Sanchez hadda
oo yaa lambarkan la siin karo hadda Manchester jooga mise kuwa cusub ay iman doona lambarkan la siin doona suuqa Janaayo Manchester gali doonta laakiin waxaan is leeyahay arrimaha la siin dadku qaar leeyihiin ciyaartoyga lagu magacaabo Daniel James ilaa Daniel James waa ninka wacdar ah dhigaye 4 kulan buu Manchester u ciyaaray durbana 3 gool buu Manchester u dhaliyay Daniel James waa ninka wani qatar badane geexba horusha wuxuu yiri ninkaas Daniel James liraado wax kale uu yiri macna ninkaas wax kale uu noqonayo yiri aniga umada ku tuuray yiri macna marka nin uu sheegay buu ahaa geexba saadaliyay Daniel James inuu qatar ka noqon doono Manchester marka waxaan is leeyahay war Daniel James marka loo xiro kalbaniga ku cumada marmarinaya idiga reer Manchester lambarka ayaa qaadan doona ma ku weeyman doona ba la siin doona mise James ba lagu cumamadeed sileedihin ila lambarkan ciyaartoy kasto soo xirta waa ku wareeri jiritan Ronaldo laakiin waxa lagu leeyahay Daniel James ayaa maradu kariday kadib goolashii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Southampton goolku ka dhaliyay Southampton wuxuu ka dhiganyay Daniel James waxa uu dhaliyay goolal lamida intuu Premier League ugu dhaliyay Manchester ciyaartoyga lagu magacaabo Alex Sanchez 18 bilood baa loo leeyahay ayuu Sanchez Manchester u ciyaaray kaliya 3 gool oo Premier League buu dhaliyay halka wiilka hadda laga keenay Swansea City ee Daniel James United uu ciyaaray kaliya 4 kulan 3 gool Premier League buu dhaliyay markaa waxa uu leeyahay Daniel James ayaa dhaliyay goolal lamida intuu Sanchez u dhaliyay Manchester United waqtigiisa Premier League waar Sanchez oo marada ka dhacday bal lambarka wareeriyay baan maleynayaa waxa lagu leeyahay ninka 18 bilood Manchester u ciyaaray kaliya 3 gool Premier League buu Manchester u dhaliyay waa Sanchez Daniel Jamesna kaliya 4 kulan buu u ciyaaray Manchester oo aanu bilayaal la tirineynba waa kan 3 gool isaguna haysta wariyaha James waa nin wax kala marka waan arki doonaa cida lambarkan ku inkaareen Manchester United oo Chelsea lambarka 9 looga kala ordi jiray hadda Manchester waxay noqotay in lambarka 7 laga kala ordo waan arki doonaa cida lambarkan loo xiro war adun waad noo reebi kartaa fariintaado wariyaha ku cimaamada lambarka baad isleedahay war ma loo James yaa lambarkanu mise waa loo marshiyaaleya mise ku iman doona waa la siiyaa.